إركو هيغو مالو هودولكي وهلوانياي وغشيغو سوريو لواهي لنكي دايريدي إرمو داديو دنيا دي وهو بيلتاني إبو نسريغا هايو باتالي هودون كالسومي بسم الله وحان جعل الله إنا نكسو قد بنا برنامج كان ساكي أبارها إيو ظروفها أدق كدعي دالك الصومالية غارهان قبل كبنتلان ومدي هراد باتشاريو هلاس أباريدي هلستيو علادهان ألو كهيسيو داسي نباد باهو ياد له ربو نغو هنو غيركا ربو روك سوري والعادن توحي aan abaaraha dhacay waa wax aad iyo aad u ballaaran oo dadkii dalka joogay markii laga wareystay ay yiraahdeen taariikhda nama soo marin aniga dadaydu waxa weeye 80 jir abaar sidaa xoolaha u marisa iyo cunto la'aan sidaas ah waa mid ii koob ah oonan arag maanta horteed anagu dhicin weeye شن إيه تدبات بانشري اللي جمر الشيخين أنا يقول ما أعرف ويل وابحاي ويل وابحاي بقى واسكت دقني دادي الدنيا وحاس واسكت دقي إلى هم يأذن لما يقوم ما غف تبت عسان الرقاب أن وحنو بحني أرورتي خميسات وأنا مصور كان داوني سما وقت قاس طبعا كيفشن aan aynu maanta ku jirro oo march waxaan isoo soo maray tuulooyinka laga bilaabo sanujiif tangorayo qarxis ilaa iyo biyaacada ayaan tagay si aan u soo arko bal dadka dhibaato ay haysato waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan baan ku soo arkay xoolaha dhulka daadsan oo jidka intaan maray baan soo arkay waxaan kala soo arkay dad banaanada yaala oo socodki intay gabeen u baahan wax meesha ka dhaqaajiya hadii kale ay naftu kaga baxayso waxaan la kulmay inaan biyihii tagay ceelkii oo ceelka dadku ay hadda isugu soo aruureen oo dad badan yimaadeen oo dadkaas ilaa ceel buu ahaa laakiin ilaa 80 qoys baa hadda degan taariikhda waxay noqotay maalintii ugu horeysay oo aan biyo shubo oo ceel shubo xoolo wax ka waraabiyo inta yartaad ceelka joogtay naftuna ka dhacday ka baqaysa waxaas waa baahi فيت واحد قودتي سلاد هذا تقول قالها كدر فيت كان يعني المها سام من سلاد بحقوله إنه فيت كان صور للمن هبيك هم يعون من بين بيلبهون عيال سياحنا تبعت هذا مركز جرتا واحد ما أنت ميجي على الكيس وابحتي أنت أنا هلك كشقيين إنه واحد نصوا أرجني دتك إلى كسمينهين هو إلى أنت أو دتك أقل ما وطن waxay ka siman yihiin cunto la'aanta waxay ka siman yihiin hula'aanta oo dhulku ay tagaan waa dhul aad u qabow oo banaan oo dadku dayac waa ka haysa dhinacaas waxaan ka abaabulnay magaalooyinka Bandarbeyla iyo isku shuban inay dadku u gurmadaan dadka oo aynu ka gudubno dhaqanka ku tiirsanaanta shisheeyaha iyo inaan cid caawimo ka sugno dad baa waxa ka dhamaaday xoolihii ka dhintay saddex meelood oo meel dad baa kala barmaraya dad yar oo aan waxba u harinna waa jiraan laakiin dadka ay roobay aan neefna u harin ma badna laakiin waa jiraan dad sidaasi maanta waaga hore waxa uu daroori jiray ilaa 1000 iyo wax dheer maanta waa 100 qoys ma baa u dareeraa 6 qoys dhulkii daaqi waa yaraaday kaliil boo noqday waa kululaaday dadkii iyo dunyadiiba waxa weyn waxay u baahdeen biyo xoolihii biyay qabatimeen xaaladu aad iyo aad ayay adag tahay dadka waxa ugu daran laba jiho dadka ka yimid dadka kasoo guuray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhul aad iyo aad fog ka yimid wax xiriira dadkii iyo dalkii ay ka yimaadeen aan la lahayn iyo dadka ka yimid Soomaaliland oo iyaguna dhul fog ka yimid aad iyo aadna meesha ugu cadilan dhacdooyin yar yar oo kooban oo markii ugu dambeysay hadaan idinla wadaago waxaanu aragnay annagoo meel cid la amarayno hooyo waayeel oo da'a oo geed hoostiis fadhida oo labada gacmoodna madaxa ku haysa waan aragnay dareen caadiya inuusan ahayn waan istaagnay hooyo nala socotay baa u degatay waxay u sheegtay inay meesha la fadhida gaajo
waxayu sheegtay in wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah iyadu ay ka soo raaleen arigaas meesha la yiraahdo Oodweyne ee xaaladuna ay aad iyo aad uga adag tahay waxay cunaan hadaan la soo gaarinay ay u dhimanayaan waxa weey dadku iska xoolo ku nool buuska ahaa xoolihii ka jiray macnaha waa xooli way caatoobeen waa cudur ba dhameeyay abaar ba dhameysay cudur ku heliyo macluul qubaanta wax la yiraahdo ka dhacay xaaladiina aad bay u soo cusleysay tusaale waxaan sheegayaa qof aniga hadda qaraabo aanay gabar aan qaraabo nahay magaalada degan reerkeedu waxay ka kooban yihiin 12 caruur iyo hooyadii iyo aabihii wax shaqeeyana waxa ka jira aabaha duruufta adag iyaga oo ku jira ayaa dadkii kale oo qaraabada haya baadiyaha degana xoolihii nacfigiina ka dhamaaday badankoodina ay dhamaadeen marka caruurtii iyo dadkii iyo haweenkii iyo dadkii aadka u leeytay magaalada la soo galiyay guriyo kale iyo xoolo kale iyo inkam kalena ma laha marka waxay noqotay dadkii in loo qaybiyo qaraabada haya magaalada degana reerka hadda aan qaraabada nahay oo 14 qof ah waxa ku soo aaday 7 ilmood oo kale dusha laga saaro marka soo qaad reer inkamkiisu aad u hooseeyo oo nin kali u shaqeynayo oo sida u ballaaran oo haddana cadadka inta tira la dul keenay waxa nala soo degay waliba dad qaxooti oo xoolodi dhamaadeen hadda ku tusi karo oo qaxooti wax ay lahayn ba dhamaadeen oo waxba ba haysan waxaan weydiiyay hooyadii guriga joogtay sidee baad intaa hadda wax ugu samaysaa waxay tiri meeshii 2 maalmood ilmuhu wax ka cuni jireen waxaan u sameeyay reerka oo dhan dhowr iyo 20 qof ka koobanay hal maalin inay wax cunaan hal maal har mar 24 saac inay wax cunaan marka waxaan tiri waxaanu saa u qaadanay haddii dadna ha dhinto dadna ha noolaado ma yeeli karo laakiin haddii maxay dadkeena waa baqtiyo yaadeer maanta waxa la taagay heer adag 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 bal la taagay biyo cadda wax lay biyo leedahay waa run biyo waa ku waa leedahay xagga ceel baa ka qodan laakiin reerka goshaa degan ma soo aroori karo mararka qaar kad waxa dhacda xoolaha iyagoo biyaha loo sido booyadu inay ka dhacaan dalcadaha oo maxaa ku dhahaa biyaha laga daajo gaariguna ku haligmo hadda shilka ugu dambeeyay gaari wuxuu siday ilaa 5 deer oo hayaan oo halka naq loogu dhigaayo bariga dambe ayaa wuxuu ku dhacay dalcada hadda cadeed subaxeed oo ka baxda alxamdulillaah cid wax ku noqotay ma jirin laakiin gaariga uu ku jajabay hantidii saarnayd maxaa ku dhahaa xoolihii wax badan baa gaaray marka waxa markaan aragnay waa wax aad u xanuun badan taariikhda hadda marka laga waramayo waan sidaa uga sheekeynayno hadda World Food Program ama WFP qolada la yiraahdo estimation-ka ay sameeyeen oo ah Soomaaliya dadkeedu waa 12 million iyo 300,000 6 million iyo 200,000 waxa haysa cunto yari waxay kaloo intaa ku dareen 3 million oo dadka ka midhi ma heli karaan cuntadii yoomiga ahayd qarka meeshan afar lixdii xabo isaga haray sadex tiro iyo lixdan buu togatoos waxaan ku doortay 4 bilood baan degenahay hantidii ariga ayaa ay dhaaftay waxaan isiri ciyaalka shay aad u xaaqatid shaygiina waa laga qaadan waaya waxaanu waxyaabihii cajiibka aan aragnay ka mid ah nin dhalinyaro ah oo xoog leh oo waxaanu aragnay meel maraya waxaan damacnay inaan joodhaar raashina 12 kiilo iyo bar siino wuxuu yidhi nimayo waa baahnahay laakiin raashinka intaa la eg ma qaadi karo garab rartaanahay ka cood dareer baa la yidhahdaa yidhi dadka noocayga xasiig yaraa iyo duuban kirli baa iigu duuban caagada yartaana biyahaan ku qaataa arigaasaan wataa meeshii hadba aan ku xereeyo baan iska seexdaa marka raashinkan ma qaadi kare go'a dacalkiisa xogaa aan caawiya beri karsado iigu gunta bal qiimee dareenkaaga qof dhalinyaro ah oo xoog leh oo gaajaysan oo awood uu raashin ku qaato waayey jumcadii dhoweyd waxaanu galay magaalada garow hadda aan ka hadlayo saakay masaajideeda oo dhan baa waxaa la go'aansaday dadka jooga in lala hadlo oo dadkii haraaday biyo lala gaaro oo laga baqayo inay haraad u dhintaan waxaa nasiib wanaag ahayd anigu masjidka aan tegay oo masjid xaaji cali la yiraahdo in aan dadkii markaan la hadalay oo hortooda ku oynay oo tusinay dhibaatada taalla iyaguna xoogogaal u yihiin ay dadkii jeebadahooda fureen oo nin walba wuxuu hayay uu soo tuuray nasiib wanaag masaajidka keliya waxa aan ka rays garaynay 200 booyadood biyahood maanta oo kale ilaahay inaynu ka xishoonno oo bal ceebta ilaahay inuu inoo asturo aynu qaadno maxaan ka rabaa lacag shilin qofna weydiisan maayo cajiib oo maxaan rabaa wax yar biyo oo hadda biyaha how you can quantify it see biyaha loo xisaabaya 10 booyadood baan qofkii ahlu khayro rabo maanta janno ka rabaa qaalina maaha 10 booyadood waa taqaaniin
أنا أوقف كي تبدأ كي يمدي الله بقول يا بالور ريا مقالة واحد وهي ليا بقول دالا وقبلنا الحمد لله يا تبان بيدو بلن قاعدة يا إلهي هرتي ذاتك ما أنت رفعت سن وإلهي سبحانه وتعالى خيرك أوصية وجنة دي ساقها لا والله إنك يا عثمان بن عفان يا جنة داس الله إنك وضع لك قيب قليه تبان بيدو بيا أوقف كي قيب قليه إنه ما أنت قعدت أتابع إلهي درتي ويرى هذا وأنيك وكن دولار بين نمر إذا دي الله يسقدره يا بيا بحناية ذات كمان هو ذا الرادة الله أكبر الله أكبر الله أكبر حاج آل يا بعض برك يسنتاي وحنا إلهي كبري يا إنه إن كاسد بالله فتسيء إلهي بكم هاتسن صدق دي ما الموضوع مقالة أنا كنت جري مساجد الله يسكت درينا هذا هو على إيسو الشيء إلى شم بقول أبو يدود بيه هذا إن الله يو waxay qarka u saarnaayeen iyaga iyo dunyadooduba inay biyo la'aan u dhintaan iyo cunto la'aan fariinta ugu muhiimsan oo ayna soo fariyeen waa in biyo la soo gaaro wax kala waayeelkooda xoolahi biyo ay qabatimeen dhulkii kuleyl buu noqday biyo ceelki xoolahi kuma gaari karaan waxaan idin ka rabnaa waa idin mahad celinayna ama dalka jooga ama dibadda jooga waxaan idin mahad celinayna 14,000 ka dunida aakhirada in ilaahay idin gargaaro ilaahay wax idin siiyo إلهي إذن سمت صبح يا باري يا فضا إذن دافيو أباراها العوامد باحد وين يتنغي اللي سجيمي وكلركا سقال كلر إيو كلر كلوس وقوري طبانكا كلر باي سجيمي وي أميهن وي دباتي سيهن دباتا ذهاها تإلهي بانا قبحن كرا صدق هذا هل تسالان إذن كذا شيء يا إيه مقالة بوساسو أنا قول راشين يا درك أورورين إنا أيا وحانو تمد هو يو أييلا مكرفون كيبان نغا قاسو تدد كيبان لحظة شيء وحي تروا رح صدقيست أو إلهي درتي سحو لبح waxaan idin sheegayaa bitir waxa ay ku dhacay cudurka kansarka waxa la yee ururiyay lacag oo dad badan oo Soomaaliyeed baa isoo gurmaday lacagtii qaybna masajid baan ku dhisay qaybna dugsi quraan baan ku dhisay intee kale waan sadaqaystay wallahi baan ku dhaartay waa caafimaaday bay tiri isbitaalkii la ii geeyay dibadda oo kansarka la igu sheegay markii la ii geeyay uu yiri kansar waliga kuguma dhicin war waxaan ku caafimaaday waa sadaqadaasay dadka wadanka jooga iyo dadka dibadda jooga oo dadaalaya intaba waxaan leenahay dadaalkii laba laaba maanta waxbana maanta ha cishinina waxaan hadda ka hor ka qaybinay meelaha xaraadku aad iyo aad ugu liito sida usgura iyo meelaha baadiyaha ah ilaa iyo 20 booyadood oo biyaaba Soomaali relief ka qaybisay iyadana dadka la ay qaybsatay wax fara badan baanu ka qabanay waxa ka mid ahaa burburkii ku dhacay magaalada Gaalkacyo oo aad iyo aad loo duqeeyay oo la dumiyay isbitaalkii ugu weynaa gobolka Puntland oo taariikh ahaan ugu dheeraa iyo dawladdi hoosaba Soomaali relief gurmadkii ugu horeeyay aan ku geeynay lacag ilaa 5,000 baan ka gaarsiinay lacag kale oo 10,000 ku dhowna magaaladan halkana joogno baan iyadana uga raise gareeyay iyadana loo diray markaan waxaan oran lahaa qof walba uu soo gurmo uu ku soo dir waxa heli kartid waxa lacagta ku soo shubaysa meel xawaalada oo dhan inta xawaalad jirta annagu waxaan ku leenahay abshiil garow 0004579 macnaheedu waxa weeyaan 5479 ayaanu ku leenahay waxaan kale ku leenahay account kale oo isla iyaga ah oo ah 0004507 oo iyadana garow ah waxaas hawlaha asoo dhan waxay isugu jiraan masaakiinta iyo la gacan qabto iyo hawlihi aan haynay ceelal in la qodo ama biyaha ceel in la qodo ugu muhiimsan oo hadda isagoon aan gacanta ku haynay hawsha kula jira in qarxis ceel laga qodo dhibaatooyinka hadda assessment-iga awoodnabay ka mid tahay nambarkaasi waa ka waxa weeyaan waa 2529 eber oo area korka dalka ah iyo nambarka oo ah 6244888 kaas waa mobile-kayga tooska ah oo gacanta ku qabanayo gacanta ku wato marka in barnaamijka dadko dhan inuu wax qabano ilaahay ha inoo ku dambi dhaafo in aynu dadkeena masaakiinta wax la qabanay oo walaalaha meel walba jooga idinkana ilaahay ha idinku xifdiyo caruurtiina iyo xaasaskiina iyo guryihiina iyo shaqooyinkiina iyo maalkiina aynu dalkeena iyo dadkeena u soo gurmano aynu wax wada qabano walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin